horta waxaan idiin sheegayaa shacbiga reer soomaaliyeed ma la hadlaya anigu xukuumaddan indhaha lala hadli maayo shacbigaan la hadlaya shacbiga reer soomaalilandow waxbaa la wadaa waxaa la wadaa dadka la gelinayaa oo dhegahayga ku soo dhacdhacda reer berbera berbera way sheegteen ama ciise muuse berber u sheegtay sida la yidhahdo waa sidaa berbera way badan tahay degaankeedu laakiinse cidda la taargetka ahay ee la sheegaya waxa weeye ciise muuse berbera sheegtay shalayba waa lalahaa waxaan horta idiin sheegayaa maalintii islaamta lasoo gelayay aynu dalka qabanaynay waxaa la yidhi markii dafl oo berberaa loogu horreysiyey labadii ciidan ee reerku lahaa baa la yidhi ugu horeeya lixaad iyo koob iyo tobnaad bay ahayd iyagaa ugu horreeya horta ciidanka islaamka maxaa taa loo lahaa waa degaan mar walba iyadoo marka la qabtay meeshii oo qadada la karsanayo ayaa ciidanka kale ee islaamta imaanaya horta labada ciidane se jaf yidhi waxay ahayn salaale xaafadan bay ahayd waxa weeye haddaba kuwii sida ahaa ee adeer holaca u galay ayaa dee weli degaana dee jooga dee meesha maanta in la yidhaahdo dabadeetana degaanba ma tiidin ama idinkaa sheeganaya horta xaq looma leh waa laidiin sheegaya qaabkan anigu ninka maxamuud xaashaan toos ula hadlaya maxamuud xaasho golahan ku wada jiray nin aan aqoon badan lahayn qabyaalad yaqaana buu aha waa ninka odhan jiray liis buu soo samaystay intaasoo subeera wala ayaa dhiiji ah intaasoo subeera wala ayaa wasiir ah intaasoo subeera wala golahan fadhiya anigu markaa horta ninka maanta madaxtooyada inoo joogaa waa ninkaa waa ninkaa ku cabaysnaa qabiil marka horeba waan idiin sheegayaa waxaana idiin sheegayaa colaadaa markaa horeba uurka kaga jirtay ayuu maanta madaxtooyada inoogu fadhiistay xirsi bilaash baynu maageen nin ballaaran buu ah salacale oo dee wax kala wada dee wax kala socdaan dee waxaan idiin sheegayaa shalay toqoryaalu ka hadlaay waa xaafadiisii dowladnimada horta waxaan idiin sheegayaa reerkan la haystaa adeer waa naqaanaa dowladnimada dowladdana budhigeedu soor soomaalilandow haddaydaan nagaga masuugayn annagaa lahayn berberana waxaa la wareejiyey koob iyo sagaashanki baa la wareejiyey markii dambe cigaalba saddex iyo sagaashanki lagu wareejiyey waxaa naga jooga laba kunoo kuuliyo cid walba leh iyo maareeye hadba madaxweynaha dalka yimaadee qabsada ayuunba dekeddaa maamusha intayadaasu xildhibaanadii baanu nahay nin guuri lehe ma jiro nin guuri ka dhistay soomaalilando intayadaasu kuraan ku wada jira waan idiin sheegaya adiga mooyaan miya adigana dee waxa ku dhisay beesha mujaahidkii bu wallaahi baan shilan looga qaadin doona intayada kale waa sidaa haddaanu qabsannay annagu fooqa baan wada yeelanlay rag baa iminka soo galay oo wasiiraaho nin waliba fooq buu leeyay maxamuud xaashow adoo waxaasoo dhan ku hadlay oo imbiishmad keenay oo cigaar joogo oo uu xabad ku baxsaday ayaanu cigaal ogeysiin magaaladiisa iyo dadkiisii in la imiij garaynayo gobonimadaas sidaa kalsoonidaas sidaa madaxweynenimadaas sidaas markii dambe adoo waxaa ku hadli jiray ninkii ee reerkaagu iyo ilaa south africa ay kala laalaadeen ninka in cigaal kuu geeyey ee safarkii aad ilaa halkaa iminka ku tagtayna anigu aha ninka ku mabixiyan cigaal buu aha waan kuu sheegayaa ceebtaa dhamaa ceebtaa yaqaan maantana waxaad u bu'aysaa sidaa shalayto shirkaa wuxuu ka yidhi shirarka wanaagsan ee sidan oo kale ah hadda waa xafadiisi yaa sallacale waa raalli baanu nahay shirarka wax lagu kala faquuqayana ma ogelin shalay baanu shiro dubur baanu ku shiro nabadgelyaanu ku shiro sallacale halkaasuu joogayo xilligaa dadkiisu maba imaba soomaalila halka laga maalayana berbere dalka waxa ugu horreeya la wareejiyey berberahay waxaan leeyahay adeer horta cudurka iska saarso cudurkiibaad madaxtooyada la gashay ee maxamuud xaashow wallaahi baanay taadu kuu soconayn waa reer baad taarget ku tahay mana dhacayse iska saar cudurka oo iska wareeji salaxaleh ma maamuli kartida taas waa qodob wey
talabaad waxaan idiin sheegayaa horta ilaahay wuu kala yaqaanaa dadkiisa meesha ku habboonna cidda ku habboon buu dhigaa waxaan qabaa hadday berbera cid kala joogi lahayd kun kontrool baa samaysmi lahaa ninka reer berbera waa idinka arkay markaa dariiqa soo martaan waa ninka madow ee gubtay ee mooyo saxaa sidaa la gawaadhida hadda malab baa sidaa u horbaraaya malabkii doocaan cid wax laga qaadi mugta ilaa xabashaa martaa weligay kumaanaa shufteen dariiq wallaahi billaahi tallaahi beel kastoo soomaaliland ka mid ah inaan sidaa yeesheen wax allaaliya wixii intifaacaanu ka heli jira xilligii faqashta hadday xerooyin adhi tahay hadday gaadi daabul tahay hadday bakhaaro tahay hadday clearance tahay wixiiba reer soomaalidiigaa la wareegay ninka taajirka ah isagaa clearancekiiya isagaa gaadhigii daabulka wata isagaa bakhaarkii leh isagaa xamaalintii leh isagaa biibitooyinkii sharaabka laga cabaayey oomaar isagaa leh ninka adhiga diraana isagaa raacigii leh isagaa maxjarkii leh isagaa gaadhigii galaaye leh isagaa kasii raacaye mataqaanay raacige markabka la saaray isagaa leh wareerkooda dhinacigaal baan ku nidhi dee dadkii bakhtii maxaa lagu noolaanayaa wuxuu yidhi dee qabar baa dhacay laysma aaminaayo maanta nin waliba wuxuus isagaa dabada haystaa kuwa iga dambeeyaa dowlade markaan anigu dowladnimada sugo kuwa iga dambeeyaa xuquuqdiina soo celin doona waxaanu filisilaaya deynu soo celiya maanta ila dhulka waa nabade oo oomaar de waynugu aamini karaa dee salaxalade maanta macid baa boobaysa miyaan weligay booban koob iyo sagaashankii baan wax boobin anagu waxaa nagu hadhay waa labadaa kun ee shaqaale ah ee xamaaliga ah reer somalilan ow marka laydin leeyahay barbaraaq haysataan waxa igu hadhay ee aan ku noolahay waa xamaalkaa gubtay weeye xamaalkii markan ma leeyahay ka kac soo inaad qalaxiyo maaha markaa yaa yeelaya taa degaankiisii baa laga dhammayn kari waaye maxay tay batroolkii la sheegaya sababtu waa maxay shacbiga habar jecle halkaa yaalla waa gob laakiinse dowladdii wax u sheegi lahayd sidan oo kale ayaa dhalaan lagu gala qadaraasyaa la qaatay waxaan idiin sheegayaa in berbera duulaan gaara lagu yahay airbootkii ugu weynaa baynu leenahay waxaa ka soo degina seven baa ka soo degi kartaa kuwait bay nagu caawisay terminalkii waa la dhisay maxamuud xasha ayaa wasaaradda duulista ahaa isaga xidhay balade waan idiin sheegayaa muxuu xidhay maxaad u xidhay maxamuud xaashow ilaa intaasoo milyan bay kuweyt inoogu bixisay maxay dayaaradaheena waaweyne yurub dadka ka imanaya maraykan toos bay iman lahayn berbera ay ugu degi lahayn seven baa ugu weyn waxa imanka halka yimaata salax aleh oo weliba uu kala shaxaaday waa ogtihiin uu kala shaxaaday oo baashu breka ay ku qabanayso kiiy waa idinka arkay dee sida salax aleede ya etoobiyaanka ay dadka ilayn oo sakhiru baa dee imaata airbootka laftiisu xitaa ma dhammaystirna war maxaa airbootkii berbera ku xidhaya hal shaqaaliyii ma jooge berbera sidaasaa laga rabaa inuu ah intaa yare shaqaale ee joogta waxa ku nool ee aan ka xagaa bixin tobanka kuna joogtada ahi waa labadaa kun iyo caruurtooda soo inay ka baxaan maaho dabadeetana beritana salax aleh shuqullo kale la qabsado wallaahi baan la yeelintaa oo billaahi baan la yeelintaa oo tallaahi baan la yeeli waan idiin sheegayaa reer somalilan oo haddaba laba mid baydu noqon ama dacaayadda rakhiiska ah ee xukuumaddu wadaydu maqli ama allaahumaa ballaqtu iminka waa idiin sheegnaa anagu wixii halkaa ka dhacana yaa xukuumaddaa ka mas-uula maxamuud xaashaana kow ah sallax aleh silayan waxaan idiin sheegayaa inamadiisii annagaa dhalay nin maanta halkaa ku tala muxuu moobay ma jiro waa kuwa ka baxay nasabnimaanu ku dhalay sallax aleh waa kuwaa iskaga baxay godoba laaliya godobay maanta ilma siilaayo leeyihiin ma jiro hadday ku og yihiin meesha sallax aleh yaa te way soo sallax aleh waa aqustayno halkaas iskaga tagay maxamuud xaashigiyo kayrkii iyo wax kalaa meesha walaaqanaaya waa la ogyahay taa waxaan anugu kusoo gabagabaynaya waxa weeye amaba wasiiradii dhammaa ee golaha wasiirada ee ummadda maamulayay lama tusin xeerkaa waa laidiin sheegayaa waxbaa brojector intsaa la yidhi ayaa la yidhi taaga iimaankii bay naga xumaado nin walo wasiira waxuu ka baqayan la yidhi waayo dee dowlad baan ahayn talo dinacyara saasuu bandhigi jiray oo nin jiray hadla waa kaa dareemo ninka ugu hadalka badan buu ahaa weligiina lama erhiyin ninka ugu sharafta badan nuu ahaa abdillaahi dareemo
ninka ugu su-aasha badanna waa ayga. Waxaan idiin sheegayaa haddaba iminkana waxaa la wadaa golahayagii baa lagu soo wadaa sidaa uu sheegay maxamed xafaara qabille. Annagu waxaan doonaynaa heshiis. Heshiiska dee xasan xaaji baa hoosta ka saxeexay qayba. Maxaa loo qarinayaa? Xasan sheekhan dee salla cali axmed jooga. Horta waa in la keenaa isaga laftiisii. Durba waxaa la bilaabay shalay baa la islaa keene. Waxaa la arkay in qoladii kulmiye laftoodu ay leeyihiin war hala dejiyo, war berbera hala dejiyo, war dadku waxaa loo sheego. Waxaa la yidhi kuwanaa bay noogu daran. Waa guddi 11 oo la sameeyey Saciid ka mid ahaa. Waxaa la waraaga tuuray kulmiyahan baaba imtixaane. Iyagu kulmiyana ma jecla, wadanina ma jecla, ucidna ma jecla. Anagu saddexda baan ku koobanay. Anagoo reer quraa, dimuqraadiyadu waa taalka gaadhsiisa. Anigu waxaanay wadani, ninkana waa kulmiye oo weliba madaxdiisa ah, ninkana waa cud. Saddexdii Saciidna waa kulmiye. Guurtidu ha, odaygana waa cud. Iyaduna waa odayshi guurtida salaxda. Saddexdii xisbo horta waan ka midaysanaa anagu. Anagu ma nihin ma yiraahda, reer hebel baynu. Haddana murashax baan u leenahay. Murashax xaafadda iyada ah oo aanu dad isugu xigno oo la silciyey oo xukuumaddu ka mid tahay kuwa silciyey ayaanu haddana leenahay. Haddana maanaan odhan tullaahi maanaan odhan ilaa murashaxii baa saa lagu yeelaya. Waa dagaal toos ah reer Soomaaliland oo dagaalkaasu ama wuu dhici oo idinkaa laydin khaldi oo waana la geli sidiina loo geli jiray oo dabadeetana waxbaan iska celin ama ilaahay baa farijiyo reer Soomaaliland oo iduu hadliyo. Ilaahay imika nin hadlay ma jiro. Cabdiraxmaan ciidla hadlay, guddoomiyaha hadlay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadsanahay guddoomiye. Waayo isaga reer saaxiil dee cid hadashoon reer saaxiil ahayn oo shacbiga hadashay oo tiri waa salla caleh ila waa nagaa idin sheegnay war kuulibaa naga haray shaqo kuuligiina waxa ku taala bahalka waa la khaarijinaya wuu na qancin kari waaye wasiirkaygii waa taas maa nolo yeelo noola qanciyo hadda wax lala meelaynay sheerarba xaggaa la dhigtay lacag baa xaggaa la dhigtay sidii ninkii ciise la sheegayay dee salla caleh ya ayaa la dhigtay halkaa waxaasaa la isleeyaanay muuqan dan baa laga siinaa dee tar waa la baxayaa waxaa la doonayaad mooddaa xukuumaddeennanu inay ku tala gashay inaanu dal ka dambayn niman soo duulo shisheeyaabaad mooddaa inay yihiin wallaahi bilaahi tala wax allaaliya wax inoo nooli waa ogtiina ma jiro waxaan ku soo gabagabaynayaa reer Soomaaliland ka garnaqa ama arrinkaasu dee wuxuu noqon doonaa mid badqaba ka hadashaan anigu shacbiga min boorame ilaa iyo laascaanood ilaa ceergaabaan anigu la hadlaya ama waxay noqon doontaa waxay ku hadashaan salaadiinay suldaanka waxaa lagu xilay talabaad waxaan ku soo gabagabaynaya shirka wuu dhacayaa shirkan maxamuud xaasho wuu dhacayaa shirkan wuu dhacayaa ha halkaasaanu tagaynaa kun nin baanu nahay kale kaaraha ugu weyn soo kaxayso wuu dhacayaa shirkaas waanaanu naqaanaayo dalka annagaa leh annagaa badbaadinay annagaa dagaalka ugu horeynay annagaa xoolaha ugu horeynay annagaa dowladnimada ugu horeynay waxaa hantiye lagu dhisayna waxay gaal ka dambeeyay may aragteen waxay lacagti ma lacagtaydi maada salla caleh waa tii dabadeetla odaygu yidhi gibaar sidii baanu sifir ku nahay iimaan baanu leenahay laakiin wadaniyadina way nagu jirtaa ummaduna waana taqaanaa waxaan kaga baxayaa ku soo gabagabaynayaa dadkaana ha la soo daayo reer Soomaaliland waxay saarantay meel halis ah waxba idiin qarin mayno wax allaaliyo waxaanu idiin qarinaynaa ma jirto meel halisay naga taagan tahay na kala gaadha xukuumaddaa na kala gaadha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.